بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواada shabakada Samko Daris waa anigu Cabdi Fataax Abdilaahiya iyo koorskeeni barashada aasaaska React.js casharkan wuxuu kamid yahay casharada ugu dambeeyay ee koorskeena waxaana kaga hadli doonaa class based React ama class components sababta aan class components ku qaadanay waxay tahay React aasaaskii hore ama bilowgii hore waxay ku salaysnayd class based markii dambe ayaa waxa la soo saaray functional React kabacdina lagu soo daray in adeegsado hookiska waxa muhiim ah inaad ogaatid functional components ka hor xaalku sidee buu ahaa iyo hadii aad la kulantay project hore oo ku dhisan legacy code ama class based inaad dayactiri kartid ama fahmi kartid ilaa hadda class based ka waa la isticmaalaa projectyo badan oo ku dhisanayana jira marka waxyaabaha inuu eegi doono waxa kamid ah sidee loogu bedelaa functional component to class based component class based components kuma shaqeeyaan hookiska marka maxaa hookiska ka hor la isticmaali jiray inta la soo saarin class probiska iyo class state ka loo sameeyaa sidee state ka loo set gareeyaa waxa jiray wax la dhaho component life cycles oo hadda marka functionalka la joogo aad ku soo dhigatay use effect oo ilaa 3 marxaladood ahayd componentiga marka lagu soo daro doomka marka xogtiisa probiska ama state ka la update gareeyo iyo marka laga saaro doomka marka class based ku waxay isticmaashaa functional kale oo la dhaho component did mount component did update iyo component will unmount contextiga maadaama aynu hook isticmaalaan sida class based ku isticmaali karaa class fields iyo waxyaabo kala duwan ayaynu isticmaali doonaa marka ugu horeyn waxaan isku day doonaa componentigeena la dhaho contact oo aan dark mode ama theme ku shaqeynahay inuu bedelno class based kadibna aynu isticmaalno contextigeena soo waxaan tagayaa contact page-ka kadibna waxaan u bedelayaa class page ugu horeyn function waxaan ku bedelayaa class-kan waxa la rabaa inuu dhaxlo react soo waxaan extends oo eraygan uu taagan inheritance ama inuu dhaxli karo luqadaha PHP oo kale eraygan isticmaalaan luqadaha kala duwan ee programming-ka qaab kala duwan ay isticmaalaan marka la dhaxlayo class-ka soo waxaan leenahay react.component ayuu dhaxlayaa class-ka la dhaho oo aan ka soo import garanay react marka class based waxa kaliya u baahan yahay waxa weeye method la dhaho render ayaa waxaad gelinaysaa waxa la wixii aad rabtid inaad soo return gareysid ama soo celisid marka return-keenan iyo xogta ku jirto dhan waxaan dhex gelinaynaa render method soo haddaan save dhaho wax walba sidii ayay ugu shaqeynayaan waxaan ku ogaanayaa contact us waxaan dhahayaa from class based component okay oo soo gaabsanaya nice wax walba hadda way shaqeynayaan marka labaad waxaynu rabnaa inaynu ogaano hadii probes loo soo baas gareeyo ama properties class based sidii loo adeegsan karaa marka waxaan tagayaa tusaale ahaan pageskeena waa kan componentiga loo dhanjay contact waxaan u baas garanayaa prob la dhaho user so user waxaan leenahay la mid ahaado tusaale ahaan guest markan class based ka joogo property-gana uu soo baas gareeyo componentiga class-ka sidii loo adeegsan karaa simple waxa tagaysaa class-kaagi hore waxa dhigi jirtay probes dot kabacdina property-da laakiin hadda waxaan ku horeysinaa this maadaama class-guna ah this class probes dot user so hadana save dhahno waa kan contact us from class based component user kuna waa guest ama hadda dunta waxa samayn kartaa h4 kale login user ayaa leedahay tusaale ahaan kabacdina waa kan waa login user waa guest inta markaan ka nimaano waxa kale oo isweydiinaysaa maadaama aan class based marka la joogo aadan isticmaalnahay wax la dhaho hooks sidee u isticmaali karnaa contextigeenan hadda about ku shaqeynaya dark mode-kan sidee u adeegsan karnaa class based component-geenan contact us marka ugu horeysa waxaan soo import gareynayaa contextigeeni waxaan kor ka soo qaadanayaa about-keeni kabacdina waxaan soo copy gareysanayaa context import-gan si ay waqtiga u fududeeyo meeshan hadda lama isticmaali doono wax la dhaho hooks use state iyo use effect iyo waxa soo dhan ma jiraan iyo use context soo waxaan adeegsanaa qaabka hore ee render probeska ee context.consumer ka ayaan adeegsanaa soo halkan return hoostiisa waxaan leenahay theme context.consumer component-gan loo dhan jiray kadibna render probes ayaan isticmaalayaa halkan function ayaan ku sheegayaa function ku waxay qaadanaysaa argument la dhaho inay magac wada bixi kartaa tusaale ahaan mode kabadina function kana ayaan baarigeeda weynaysanaya casharadii hore ayaan ku soo aragnay qaabkan
kadibna waxa la wixii aan rabo inay value-ga isticmaalaan context-ga waxaan hoos keenayaa function-keenan anonymous-ka ama closure-keenan. So haddaan rabo inaan isticmaalo theme context-ga symbol halkan aan ku sheegi karnaaba h4 kana sameysanaaba ama paragraph waxaan leenahay mode maadaama object ahayd dot theme oo mode-ka waxa ku dhex jiray third theme iyo theme. So save haddaan dhaho theme-keenu hadda waa light, haddaan click siinana waa dark. That means waxaynu ku bedelan karnaa halkan container-keeni waanu ka soo qaadanayno about-keena class-ka dynamic-ga ah inagoo isticmaalna object literalis template literalis. So halkan theme waxaan leenahay mode maadaama mode-ka object inoo wado dot theme iyo change theme bay inoo wadaa wax walbana sidooda ay nagu shaqeynayaan xataa haddaynu refresh garayno dhaageeni ayaynu ahaanayaa. intaasna waxaynu ku baranay context-gana sida loo isticmaalo class based react isticmaalaya ama class based component. halka mararka qaarkood uma baahnid inaad component sidan oo kale tiraahdid oo waxaad arkaysaa iyadoo toos loogu yeeriyo component-gii oo lasoo import garanayo isagoo ah named imports kabacdina looma baahna inaad tahay react dot component. So isla iyaduna saas oo kale ay nagu shaqeynaysaa. sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad state samaysid dhowr qabood ayaa loo sameeyaa. qaabka koowaad u arki kartid oo waliba versionadii dambe ah markii lagu soo daray class fields inaadan u baahan constructor sheegtid field state la dhahayaa sameynaysaa kabacdina waxaa gelinaysaa tusaale ahaan. So hadda state ayaa samaysay state-kaasi u geli kartaa ama usoo dhex geli kartaa. waxaad simple dhihi kartaa this oo class-kan ah this dot state dot name simple. So halkan haddaynu dhahno user waa kan waxaa soo baxaya user waa cabdi. state-kan markaa sidee baynu iyana u bedeli karnaa react component marka dhexlaysid waxaa jirtaa method la dhaho set state. tusaale halkan button ayaynu ku sameynaynaa. buttonka waxaan leenahay change on click marka lagu dhuftana function-ka la dhaho change user ii run garee aan samaysano change user. function-kan markaa haddaan rabo in halkan ku isticmaalo la dhaho function la dhaho change user waan rabo inay ii shaqayso probiskana this dot probis aan isticmaalayay maxaa ii diiday inaan function-kan la dhaho this dot change user. So function-kan haddaan rabo inaan kaga shaqaysiiyo state-keeni ayaan bedelayaa. tusaale ahaan console.log ayaan leeyahay oo tijaabo ah si aan u ogaado function-kan inay shaqeynayso. So haddaan right click siiyo oo inspect element dhaho oo console-ka tago markaan ku dhufto button-kan waxaa soo baxaysa changed. So function-ka markaa waxaan dhex gelinayaa function-keeni state-ka bedelaysay. So waxaan leenahay this dot set state oo ah method ka tirsan react dot component. method-kaas waxaan bedelayaa object-ga la dhaho name waxaan ku bedelayaa tusaale ahaan cabdifataax. nice. So haddaan save dhaho change user dhaho waxba isbedeli maayaan sababtoo ah maadaama aynu state-kan this dot state isticmaalnay waxaan u baahanahay binding wax la dhaho waana ogaan doonaa qaabka looga hortago binding-kan. So waxaan leenahay bind this maadaama class component isticmaalaysid waa concept yara adag in la sharaxo. So save haddaan dhaho user-ka cabdifataax isu bedeli. laakiin haddaadan rabin binding-kan inaad isticmaashid oo ah in class-ka lagugu daro functionality-gan waxaa isticmaali kartaa arrow functions. So waxaan leenahay equal arrow function. So hadda uma baahnin binding-kan haddaan binding-kan iska saarno laakiin project-yada qaarkood waxaa ku arkaysaa binding-kan oo kale. So haddaan tijaabino oo save dhahno state-ka marka horta wuxuu noqday cabdi. So haddaan change dhahno waxaa soo baxay cabdifataax. state-ka waxaan baranay sida loo sameeyo sida loo set gareeyo. waxaan kaloo jirtaa oo aan isticmaali doonaa component life cycle. marka aad rabtid component-ga marka ugu horeysa soo kaco wax ka bedeshid waxaan isticmaali jirnay hook la dhaho use effect. use effect-gaasi wuxuu qaadan jiray function qaybta koowaad qaybta labaadna wuxuu qaadan jiray dependency array. marka hadda total use effect ma isticmaalaysid. waxaan isticmaalnaa marka ugu horeysa uu soo kaco page-ku haddaynu rabno inaynu wax set garayno ama API wacno method la dhaho component did mount. So waxaan leenahay component did mount method-kaas wuxuu shaqeeyaa marka ugu horeysa component-ga in la initialize gareeyo wuxuu u taagan yahay use effect oo lahayd dependency array maran si casharada hore kusoo qaadan. So haddaynu dhahno console.log waa save garanaynaa inspect element
marka ugu horeysa component-geena soo kaco wuxuu dhahayaa mounted weli trugan aan iska taatiro navigation-keenan console-kan comment ayaan ka dhigayaa navigation ku jira ama waa iska saarayaaba safe so component-geena marka ugu horeysa soo kacay waa mounted waxa uu taagan tahay use effective with empty array or dependency waxa jira mid kale oo dhaho component did update oo dhaca marka component-ga probiska ay state-ka wax laga bedelo so waxa la dhahaa component did update so haddaan copy garaysano console-keenan updated hadeer safe haddaan dhaho waa mounted oo waa refresh garayay laakiin markaan state-ka wax ka bedelo oo aan click siiyo updated oo component did update-kaas ka dhacaya kan ugu dambeeyana waxaa la dhahaa component will unmount oo ah component-ga marka laga saaro DOM-ka oo laga remove gareeyo ayuu dhacaa so haddaan isna console.log la dhaho unmounted kana wuxuu shaqeynayaa hadda waa mounted markaan save gareynay aan soo bilowna waliba component-ga marka ugu horeysa soo kaco waa mounted markaan update sameeyana waxa weeye waa updated oo waxaan state-ka baan bedelay ama probiska marka wax ka bedelo kan ugu dambeeyana wuxuu dhacayaa marka aan unmount ku sameeyo oo macnaha page-kan ka tago soo haddaan about-ka aado waa unmounted saddexdan waxay kugu taagneed marka functionalka joogtay kan waa use effect caadiya oo empty array inta badan gelin jirtay kana waa use effect with dependency waxa ku jira tusaalaan state ama probis markay isbedelaan kan ugu dambeeyana waa use effect-gii lahayd cleaner function-ka ee return-ka lahayd waliba kan waa khalday user effect aan ka dhigay sorry use effect with cleaner function marka qaabkaas oo shaqeeyaan component life cycle-ku inta marka laga yimaado marka qaarkood halkan waxa ku arkaysaa iyadoo la sheegay constructor waa class-ka marka ugu horeysa la initialize gareeyo method-ka ugu horeeya shaqeynaya constructor-kaas marka wuxuu u baahan yahay super method la dhaho oo ku soo qaadaysa component-gaagan properties-kiisa iyo methods-kiisa u gaarka ah kabacdi haddii rabto inaad state-ka dhex gelisidna halkan aad ku sheegi kartaa state-kaaga laakiin waa inaad disk ka horeysiisaa soo haddaan save gareeyo waxaan rajeynayaa wax walba inay sidooda u shaqeeya haddaan contact-ga tago user-ka waa bedeli karaa theme-kana waa bedeli karaa nice marka class basicka waxyaabaha ugu badan kala kulmaysid intaasaa ka mid a iyo qaybo kale oo fara badan marka qaarkood halkan waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay probis oo probiskii laga soo qaadanayo component-gii weynaa ee react.component waa qaab kale oo adeegsan kartid laakiin markii versionadii dambe ay soo baxday class field-isku waxaa iska adeegsanaysaa qaabkan una baahnay inta badan constructor iyo super probiskan sheegtid marka binding-ka sameynaysidna oo aadan arrow function-ka isticmaalahayna halkan xataa function-ka waa ku sheegi kartaa binding-ka marka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay this dot change hala mid ahaato this bind this waa markaa isticmaalaysid regular functionska caadiga aadan arrow function isticmaalahayn haddaan kusoo celiyo function-keeni caadiga ahayd halkanna aanan binding ku darin oo aanan binding-ka halkan ku darin oo safe dhaho wax walba sidoodii ayay igu shaqeynayaan marka haddaad qaabkan aragtidna waa sidaas oo kale marka waxaan rajeynayaa class basicka inaad xoogaa xoga ka heshay marka ugu dambeynna component-ganan waxyaabaha aan muhiimka ahayn oo dhan waa iska saarayaa maadaama aan tusaalihii ku baranay class basicku qaabka u shaqeeyo kaliya waxaan u baahanahay inaan soo reebo h4-kaygaas si aan u kelin garayo button-kana uma baahni probiska aan usoo baasgareeyena waa iska saarayaa safe ayaan leeyahay probiskana uma baahni ugu dambeyna contact-gayga waxaan ka dhigay class basic component oo ii shaqeynaya waxyaabihii dheeraadka aan u baahnay inaan wax ku sharaxayna waa iska saaray waxaa isku daydaa inaad wax badan practicalaysaan wabilaahi towfiiq